Assalamu alaikum, dadka xiiseeya muuqaaladeena meel kasta oo daafaha adduunyada aad ka joogtaan, waxaan hawada idinka leeyahay maalin iyo habeen had bixliga ku tahay ku wacnaado oo ha ku wanaagsanaado. Aniga subax ayay ii tahay, waxaan ku leeyahay subax wanaagsan haddii aad daawanayso muuqaalkan xilli subax ah. Haddaba, fiidiyogeena maanta waxa uu ku saabsan yahay sidee lagu ogaadaa qofka adiga ku jecel ama qofka aad adiga jeceshahay sidee lagu ogaadaa. Haddaba, sida la wada ogyahay, wejiga iyo xubnaha jidhka intooda kale in ay yihiin astaan lagu ogaado waxa dhex yaalla qalbiga naag jecel nin u qabta ama nin naag jecel u qaba ayaa sidoo kale waxaa qodobadan ama astaamahan lagu ogaadaa qofka sida dhabta ah kuu jecel ama qofka aad adiga sida dhabta ah u jeceshahay. Haddaba, fiidiyogaas ayaan maanta idinla wadaagi doonaa, qodobadaasi oo ka kooban 8 qodobna dhowaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Balse inta aanan daawadaha qiimaha leh fiidiyogeena guda gelin ama aanan bilaabin, waxaan sida caadadeed kaa codsan lahaa in muuqaalkani aad like dhahdo, sidoo kalena comment aad ka soo bixiso saaxiibadaadana aad la sii wadaagto. Haddii halkan aad ku cusub tahayna, waan kugu soo dhoweynayaa waxaad halkan aad ka heli doontaa muuqaallo ku xiiso geliya. Fadlan subscribe inoo dheh, hani isku loobin gabalaalka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee muuqaalada aan halkan soo gelino ama aan idinkula wadaagno. Haddaba, qodobadaasi oo ka kooban 8 qodob ayaan idiin soo gudbin doonaa ee isla socod wanaagsan. Qodobka koowaad waxa uu noqonayaa xusuus badan xilli kasta inaad niyadda ku heeso oo aysan ka bixin ama uusan ka bixin niyaddaada oo aad ku mashquulsan tahay. Waa qodobka koowaad oo ku caddeynaya in qofkaasi aad jeceshahay ama uu asaga adiga ku jecel yahay. Qodobkeena labaad waxa uu noqonayaa inaad ka sheekeyso qofka aad jeceshahay xilli walba waxa aad jeceshahay in qofkaasi aad ka sheekeyso wanaagiisa, waxyaabaha astaamihiisa ah, in aad dadka kale aad uga sheekeyso. Qodobkeena xiga ee saddexaadna waxa uu noqonayaa in si xoog ah wadnahaagu u shaqeeyo marka aad si kedis ah ula kulanto qofka aad jeceshahay. Dabcan, dhidid iyo wadna xanuunkaas oo wadnahaagu said u shaqeeya waxyaabaha keena ayay ka mid tahay ama astaamahaasi waxa ay ku caddeynaysaa in qofkaasi aad jeceshahay. Wahagag, qodobka kale ee xigana waxa uu noqonayaa xilliga aad kulmaysaan waxa ay nafsadaadu ama naftaadu ay helaysaa kalsooni siyaado ah. Haddii aad hotel ku kulmaysaan, xaafad aad ku kulmaysaan, ama meel maqaayad ah, nafsadaada xilli walba aad kulmaysaan waxa ay helaysaa kalsooni siyaado ah. Haddii la kulmaana, dabcan gabangabada waa in lasoo kala tago. Naftaada ma jeclaysanayso oo way ka cagajiidaysaa in qofkaasi ay ka ag fogaato ama ay ka soo tagto. Taasina waa mid kale oo ka mid ah astaamaha lagu fahmo ama lagu ogaado qofka ku jecel ama qofka aad adiga jeceshahay. Qodobka xiga waxa uu noqonayaa oo ah qodobka shanaad, qofka ku jecel si dhab ah kuma eegi karo, isha ayuu kugu xadayaa, kolka aad dhinac kale u sii jeesatana aad buu ku eegayaa, oo haddii aad kusoo jeesatana dabcan wuu kaa xishoonayaa, wuu kaa sii jeesanayaa. Haddaba, qofkaasi oo kale ha weydiin su'aal ku saabsan waxa uu kaa eegayo, oo haddaba waxaad og tahay in qofkaasi uu si dhab ah ku jecel yahay. Qodobka kale ee xiga lixaad waxay tahay wax kasta oo aad neceb tahay waa uu ka fogaanayaa qofka ku jecel, adiga oo aan dhihin ka fogow waxaasi waa necbahay ayuu xisaabo isku dhufsanayaa, kadibna waxaa u soo baxaysa in waxaasi adiga aad neceb tahay uu isna ka fogaado oo uu naco. Labada qodob oo ugu dambeysa iyo 7-8aad ayaa waxa iyagana noqonayaa qodobka 7aad weeyaane. Waxa uu jecel yahay in uu kuu soo dhowaado meel walba oo aad wada joogtaan, ama waxa ay jeceshahay inay kuu soo dhowaato meel walba oo aad ku kulantaan ama aad wada joogtaan. Qofkaasi isaga oo iskaa lahaysiinaya, yacni wuxuu iska dhaadhicinayaa ama uu isfahansiinayaa in adiga
وقفكاسي وكلي هاي ان سيدس او اي تاينا وحا او جعلي هاي ان او كوسو دوادو مال والبا او اد كوسو جنتيهين قدب كالي وقدام بايا سيديد يو قدب او ان ايدين سو شاقي تدبا كميدا ان وحا او نقونا يا دادك اديق اد جعش هاي و او حشمينا يا حشمت ايوم اموجينا يا ان وسو دوينا يا وحا اد جعش هاينا وكلا جعلانا يا هدبا انتاس ايه كو ايكايان قدبا دي سيدي داها اي آن ماان تا فيديو غان اوغا هدلي او كساب سانا سيدا لغو اوغا دو قفك سيدا دبتا اديغا كو جعل اما قفك اد اديغا سيدا دبتا او جعشاي هدي قفك اد استامهان كاغا موغدان اديغا ايو كو جعل هدي اديغانا استامهان اي كا موغدان قفكاس اديغا ايا جعل اي سيدا اوغو ان هدبا فيديو غين انتاس ايان جعلاينا كسو غان غبيو waxa aan ku xasuusinayaa kaliya 8 qodob ma ahan qodobada lagu ogaado qofka aad jeceshahay ama qofka adiga ku jecel balse ay ahaayeen qodobbo aan muhiimada inta ugu muhiimsaneed aan ka soo qaadanay waxa sax xaqiiqo ah adiga fiidiyogan daawanaya in aad heeso qodobba kale oo ka duwan kuwi aan halkan ku soo bandhigay oo aan jeclahay in aniga iyo dadka fiidiyogan daawanayo aad uga faa'iideyso oo qaybta hoose ee commentiga aad nagula wadaagto waxaan hubaa fiidiyogan in wax uun aad ka faa'iide maanta aan idinla wadaagay ku saabsanaa sida lagu ogaado qofka sida dhabta ah kuu jecel ama adiga aad u jeceshahay waxaan jeclaan lahaa in aad hoos ama commentiga aad nagula wadaagto sida fiidiyogani uu kula ahaa tan intaan dib u kulmi doono muuqaal ama fiidiyo kan ka xiisa badan waxaan daawadaha qiimaha leh aan kaaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo balse intaana ka bixin waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalkani aad like dhahdo sidoo kalena comment aad ka bixiso saaxiibadaadana aad la sii wadaagto waxaa laga yaabaa in wax uun ay ka faa'iideen fiidiyogan tan intaan dib u kulmi doonana waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaana allah.